kala fadhigii 15aad ee golaha wasiirada Soomaaliland oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa lagaga dooday maalgashiga iyo horumarinta dalku la wadaagi kara adduunka intiisa kale, iyadoo golahuna warbixin ka dhageysteen wasiirada arrimaha gudaha iyo horumarinta maalgashiga. Goluhu waxay warbixin amniga la xidhiidha ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, wuxuuna wasiirku ku dheeraaday adkeynta nabadgelyada dalka iyo qorshayaasha ka hortaagan falalka dhalinyarada caadaystay dhibaataynta ee habeenkii ka geysta magaalooyinka Soomaaliland qaarkood. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga ayaa warbixin ka siiyey golaha wasiirada Soomaaliland safarro shaqo uu ku soo maray dalka dibaddiisa, kuwaasoo la xidhiidha mashaariicda maalgashi ee dalku ku tallaabsanayay muddooyinkii u dambeeyey iyo sidii shacab iyo xukuumadba loogu diyaargaroobi lahaa mashaariicda maalgashi ee dalka ku soo wajahan, iyadoo indhaha caalamku ku soo jeedaan waddanka danaynaya khayraad kadihin ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ugu dambeynna, waxaa madaxweynaha Soomaaliland golihiisa wasiirada ku adkeeyey inay dardar geliyaan mashaariicdii horumarineed ee uu ka soo dhagax dhigay gobollada uu safarka ku soo maray ee bariga Soomaaliland, isla markaana ay dhammaystiraan dhammaanba mashaariicdii hore uga socday gobolladaasi. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliland waxaa ku saxeixanaa afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.